tababarka tayaynta xallinta khilaafaadka degmada ceer gaabo ay maal gelinayso hay'adda Tisbalaas isla markaasina ay fulinayso xarunta la socodka colaadaha iyo ka hortagga gacan ka hadalka ayaa maanta madax dhaqameedka wadayaasha waxgaradka iyo haweenka uga furmay hotel Sanaag ee magaalada ceer gaabo tababarkan oo socon doona muddo 4 cisha ayaa waxa furitaankiisii ka soo qayb galay barasaabka gobolka Sanaag maayirka degmada ceer gaabo iyo ku xigeenkiisa xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale ugu horeyna waxaa tababarkan faahfaahin ka bixiyey sarkaalka socdaha xarunta la socodka colaadaha iyo ka hortagga gacan ka hadalka cabdullaahi odaywa iyo iimaan maxamed cumar oo ka socota hay'adda Tisplus barnaamijkan oo aan saan sheegnay ah tababar lagu tayeynayo xirfadaha ay u leeyihiin maamulka degmadu iyo odayaashuba xalinta khilaafaadka waxa maalgelintiisa iska leh hay'adda Tisplus waxaana fulinaya xarunta la socodka colaadaha iyo ka hortagga gacan ka hadalka wuxuu socon doonaa 4 cisho waxa lagu faaqidi doonaa waa arrimaha la xiriira nabadda iyo nabadaynta iyo ka hortagga colaadaha iyo la socodkooda tababarkani sidaad ogtiin wuxuu daba socdaa mashaariicdeena aynu soo wadnay mashaariicda hore ee loodan jiray Tis aad ka ogtiin in wax badan gobolka laga qabtay ee ka mid ah wadooyinkaas iminka muuqda iyo waxyaabo badan gobolka loo qabtay haddana wajigiisa labaad oo ah mashruuca Tis Plus oo iminka u fadhino shirkiisii hore la galay bishii 4aad ee sanadkan ee ay ka soo baxeen waxyaabo fara badan ee gobolka loo qabto ay ka mid ahaayeen wadooyinka degmada saddex qaybadeedoo loo qaybiyay qayb infrastructure dhismooyin ah qayb tababar ah iyo qayb kale ah in suuqiin waxa la sameeyo ee mashruuca la arkay sanadkan cisho wuxuu daba socdaa dabadeedna si loo hagaajiyo xiriirka mashruuceenan qayb walba oo bulshada ka mid ah inuu gaaro ayaa la doonaya wi goor waxaanu dhameynay mashruuci qaybti dumarka iyo doorka ay ku leeyihiin mashruuceena bridge malanka iminkana qaybti maratay xalinta khilaafaadka iyagoo rag iyo dumar bay wada joogan caaqiladii iyo ganacsatadii iyo dhamaan maamulkiiba mid dhulka ka kaca mid eelka ka kaca mid wax uu kaca raayigana waa ragga meesha taga uu baa soo saara waxay ragu kala dareerin lahaayeen inay ragu kala qancin lahaayeen ummadda isugu soo dhaweyn lahaayeen waa ragga meesha taga uunbaa farsamada gala shirkan maanta aan isugu nimi waa tababar ku saabsan xallinta khilaafaadka kulliba iyaga ayaa hay'adda ayaa wadata nidaamkiisa iyadaa ka warrami doonta maayirka degmada ceer gaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay USAID runtii dadaal badan ayay samaysay markuuna kontaraalka dhayba heshay maadana Tis Plus ayaa heshay labaduba laba kambaniyo Mareykana waxaan rajeynaynaa wixii hore inoo qabsamay wax ka fiican inay inoo qabsoomaan inagana waxa laynaga doonayaa midnimo waxa laynaga doonayaa wixii inaynu qaban karno inaynu qabanno waxa laynaga doonayaa wixii khilaafaad iyo barbar yimaada in nabad gacmood isugu geyno maantana halkan uu qabtaan workshopkan xallinta khilaafaadka waxaan leenahay aad iyo aad baan runtii idinla shaqayn doonaa biidmillaahi walla wixii hawlaha looga baahdaan oo isku barbar taageynaa wixii aadimka soo insha Allah wadii qorsheysanna horey u soo aragnay oo wixii plan iyo istaraatiijiyad aanu lahayn degmada iyo gobol ahaanba waa la idii soo jeediyay idinkuna waa qorsheysateen runtii waxaanu rajaynaynaa in aad insha Allah wax sidii kuwii hore kale tayale oo degdeg ah aad qaban doontaan baan rajaynaynaa Cabdiraxmaan Axmed Ilsardar magaalada Ceer Gaabo.